anigu ah afhayeenka dadka kalluumaysatada ee degmada Seylac Lughaya iyo Looyaxato. Waxaan ka hadlayaa arrin wasiirku uu maalin dhaweyd BBC-da ka sheegay oo ku wajahan saddexda meelood ku wajahan. Wasiirku waxa uu sheegayaa inuu saddexda meelood Lughaya, Seylac, Looyaxato shabaag iyo mooteero ka qaybiyey. Marka dadka waxaan u cadeynayaa arrinkaasi gebigiisu baynu been yahay, waan waxba ka jirin, waa been. Makiinada waa la keenay, laakiin makiinadahaasi bakhaarka wasaaradda kalluunka ma soo dhaafin, sidii bayna ugu xiraysan yihiin. Muddo 2 bilood markay kalluumaysatadu ay hor fadhiyeen, quus bay ka qaadeen. Iyadoo quustaa la taagan yahay ayuu doraad u waramay BBC-da. BBC uu waramay arrinkaa uu sheegayo waxba kama jiraan. Makiinadana ma hayno, shabaagna ma hayno, wax allaale waxaan ka haynaa ma jirto. Marka mid uma ka codsanayno, haddii aanay wasaaradda kalluunku annaga aanay waxba noo qabanaynin, qoroobogaadka beenta inay naga deyso, qoroobogaadka beenta inay naga deyso. Ta kale xaggii waxqabadkii wasaaradda kalluunka, NGO-yadii, deeqbixiyayaashii, wixii oo dhan dadkii ay qandaraasyada siisay, wax allaale waxay ka qabteen ma jirto. Qaboojiyaashii, barafdhaliyayaashii, agabkii kalluumaysatadu ay u baahnayd, dhammaantoodba lacagtoodii waa la qaatay. Wasaaraddu way la saaxiibtay, dadka qandaraas qaatayaasha ama injooyada way la saaxiibtay, waxa way qaybteeday qaadatay, dadkana dan uma hayso, qaybteeday qaadatay. Sidaa darteed waxaan leenahay wasaaraddii waxay noqotay, iyo injooyadii iyo dadkii deeqbixiyaashii waxay noqotay tuugtuug ma qabto, tuugtuug ma qabto ayay noqotay. Sidaa darteed waxaan leenahay arrintaasi ma wanaagsana. Dowladdu waa inay wax ka qabataa, waa inay wax ka qabataa. Way hay'adaheeda kuwa musuqa iyo mid kastaba inay u soo dirto oo arrinka la baaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu baan meesha deganaa. Halkee deganay? Meesha lagaa Seylac. Waxa weeye annaga hay'ada hadday wax noo keeni lahay iyo haddii NGO wax noo keeni lahaaba wasiir kalluumaysiba horta noolu gooyo wax iga qaata. Annagoo aamusano ciila aamusano badal lagu kula jira ayaan maqlaa. Haddana BBC-da wasiirka warramay oo leh iskaashatadii kalluumaysiga waxaanu qaybiyey laasas iyo jiino iyo shabaag. Waxa weeye duraato waxaanu maqlay anagu aad baan uga naxay. Waxaa lanoo keenay 9 shabaag oo kuwa badda weyn la dhiga ah, kuwii gacantana loogu jeeni. Waxaana lagu yidhi cid kasta oo ka mid a kalluumaysatada Seylac iyo Lughaya iyo Looyaxato waxaanu dhiibay shabag. Arrinta iyada aad baan uga murodilacnay. Sidaa awgeed dowladda waxaan ka codsanaynaa in haddii aan wax weynay oon dhaqaale weynay lanaga daayo beerta wasiirada hadlaya ay run ku hadlaan oo yidhahdaan dadka wax amaanaa siin. Sababtoo ah intii maqashay maanta nin walba wuxuu leeyahy warmalaahi hebel maalisi iyo annagii baas wadaaysa. Sidaa awgeed dowladda waxaan kuqsanaynaa inay eegto dadkeeda waxa la siinaya iyo waxay og tahay. Warkan wuxuu naga leeyahay lanaga daayo dhaqdhaqaajinta wax kale haddaan weyo. Asalaamu calaykum.